somalila o gudaha ugalay saldhig muhiim ku yaal aaga gumeys nto hubkeeda kala baxday saldhiga goja cadi ciidana qarank bilaabay howlgal culusi wararkii ugu dambeey xaalada sool qodobadaaaaa mrogaangusoo biawa kusoo gudbi o wararki uguabe guusa cd qaran jaba kaladuwan furma dagaa lagu gaarsiiy guulidhaq ugu dabeey ciidamada qaranka furmahaas ku gaaraan

ciidamada milatariga somaliland ayaa gudaha ugalay saldigo muhiim oo ku yaala aaga gumeys halkaasoo waayadii udambeeyay huganta ee goobahaas kasii fakaneysay tan iyo markii ciidamada qaranka ay saldhigyada ugu waaweyn ka dhigteen aaga og waxaa sii badanaya jabka huganta i goobaha ay furmaha dagaalka isaga baxayaan furmahaas waxaa kamid ah saldhiga gumeys oo huganta isaga baxday maadaama ciidamada qaranku ay bilaabeen inay kaabiga ku qabtaan aaga gumeys taasoo keentay inay huganta isaga baxdo ay aado dhanka tuulo samakaabicqr

saldhigyada muhiimkae aaga gumeys waxayed saldhigyaahuwana kutishaaysa howlgalka xoogan ay ka qaadayeen waxaana ay doonayeen inay goobahaas kala dagaalaan ciidamada qaranka balse damacooda iyo qorshahooda markale ayuu fashilmay ciidamada qaranka ee goobahaas kusugnan ayaana bilaabay howlgalkii ugu dambeeyeyee cirabtirka argagixisada taasoo keentay inay gumeys isaga baxaan gumeis waxaa ku yaala saldhigya waaweyn oo ciidamaa qaraklhaa ciidamada qaranku ay qabsadeen saldhigyadaas waxaalahaa huwanta kusoo duushay madaxbanaanida dhuleed iyo sidookale jamhuuriyada somalilan ciidanka qaranka ilaa iyo saddex saldhig ayay gudaha ugaleen saldhigyadaas qaarkood waxaa ku yaala dhufeysiyo halka kuwa kalan ay ahaayeen gaadiid oo ciidamada huwanta isaga carartay gaadiidkaas waxay ahayeen kuwa goobta ku naafoobay oo ciidamada qaranku ay ka gacanta kudhigeen waxaana ciidamada qaranka gaadiidkaas ay duqeymo kolkii horeba ku laayeen taas oo keentay in ay ciidamada huwanta isaga baxaan ciidamada qaranku waxay guud ahaan la wareegeen hga hadda guud ahaan saldhigyadii aaga gumeys saldhigyadaas oo hadda u muuqda kuwo gacanta ay ku dhigaan ciidamada qaranka dhaqdhaqaaq xoogan ayaa agagaas kala duwan kasocda dhaqdhaqaaqaas oo lagula dirirayo kooxaha argixisada ciidanka hadda waxay u tallaabayaan dhankaas iyo tuula samakaab oo ah halka damaca huwantuu yahay inay saldhigyadii gumeyska dhigtaan gumeys waxaa si buuxda hadduu xukumaya ciidamo badan oo kuwa qaranka ah saraakiisha hogaamineysa waxaa ku jira taliyaha ciidanka ee corneel mahad cambaashe maad cambaashi sadexa saldhig markiiu tagay kadib ciidamada qaranka ayuu la hadlay isagoo ku amaanay howlgalka culusoo ay ku qaadeen huanta kusoo duushay dhulkooda isaga iyo askartauwata waadad kasoo jeeda degaanka sol waxay ugu yeeeen sidoo kalena waxa wataa toban ku oo asari oo jamhuuriyada somalilan a usoo dirtay howlgalka laascaanood xaalada laascaanood gudaheeda ayaa walwal xoogan e ka keenaysa qabashada gumeys iyo tuula samakaaboo laga yaaba in mar kale loo daato tuula samakaabo goobay fuduahay in la qabto marba hadii gumyssib gacanta ugu dhigaan howlgalo baarisa ayaa ka socday aagga gumeys guud ahaan saldhigyada huwanta isaga baxday ayay ciidamada qaranka ka wadaan howlgallo sifeen ah laguna baadigoobayo haraadiga waxay ugu tageen goobahaas ciidanka qaranka sidoo kale waxay u dhaqaaqi doonaan saldhigyo horaw huwanta ay ku leeyihiin goobaha kale ee banaanka kuwaasoo argixisada lagula dirirayo dhaqdhaqaaqa iyo xaalada culus ee magaalada laascaanood waa mid culus oo howlgalkii ugu dambeeyey ayay magaaladu isu diyaarinaysa taasoo keentay in marba meesha ka dambeysaba ay isaga baxaan xubnaha huwanta taas oo hakinaysa dhaqdhaqaaqa da huwanta ee gudaha laascaanood

ayla soo baxeen taas oo keentay in hubkooda ay kala baxaan saldhiga goojacde ciidamo aada u tiro badan ayaa ka baxay goojacde kuwaas oo aaday dhankaas iyo sidoo kale bartamaha lascanood dibu gurasho ayaana huwanta bilowday marka la eego qorshe la-aanta dagaal oo ay kaga baxeen gumeyskii goojacade waxay muujinaysaa inaysan huwanta xiligan ubabacdhigi karin dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka sidoo kalena yla dagaali kari ciidamada jamhuuriyada ciidamada qaranku waxay wadaan howlgal xoogan huwantana waxay taasi kukeentay ina ka baxaan saldhiga goojacade iyo salhigya kale hada xaalad kacsanaana ayaa laga dareemaya saldhigyadaas dhaqdhaqaaqa xoogan ee magaalada lacscaanood marba marka kadambeysa uukasii daranyaay sidii horecq kusugan <muchos> ayaa wada howlgalladii ugu xooganaa ee lagu la di dirirayo argagixisadaas gooja cadde hadda waxaa howlgalka ku geli doonaa ciidamada qaranka walow ciidamada qaranka wali aysan gudaha ugu galin haddana waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee sifeynta ah taasoo keenaysa in kadib ay udaataan saldhiga goojacadda hugantaas ay kusugan tahay ciidamo kala duwan oo huganta ayaa isaga baxay badankood waxay aadeen aaga toga maraaga ilaa jidka dheer ee maraaga jidkaasoo so goojacadda soogala sababta goobtaas ay ugu fakanayaanna waa inay kaga dhuumaaleysanayaan duqeymaha waa goob buura ay adagtaa in duqeymaha lala haleelo saldhigyada taasna waxay ka samaysteen godad badan taasi ayaa soo dadejisay inay huganta badankood ka baxaan xaalada kacsan ee magaalada laascaanood waxay u muuqataa inay tahay tii ugu dambeysay ee howlgalka lagu qaadayo ciidamada qaranku waxay bilaabeen howlgalkii ugu cuslaa marka la eego sidaay ku galeen gumeys oo ahayd goobtii ugu weyneed ee argixisadu ay ka heysatay ilaascaanood banaankeeda guud ahaan gumeys waa mid haawanaysa oo ciidamada qaranka ayaa saddexdii saldhig ee dhufaysyada u ahaa huwanta halkaas ku jira ciidanku waxay wadaan howlgalkii ugu cuslaa ahna kii ugu dambeeyay e laascaanood lagu galayo madaxda qaranka ayaa tashiyo kala duwan leh xaalada gudaha laas canood wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in huwanta dib uguroshada ay biloawda ee ku keentay in dhexdooda uu tashi dhex maro tashigaas oo ku aadan sida howlgalkan ay ka yeeli karaan wejiga labaad ee howlgalka iyo qorshaha ciidamadooda ay samayn karaan balse marnabo ugama muuqato qorsho dagaal maadaama badankood ay dib uguranayaan oo ay ku laabanayaan saldigyadii kolkii hore howlgalka ay kasoo qaadayeen dhaqdhaqaaqa kasocda magaaladu waa mid xoogan ciidanku waxay tegayaan mar walba saldigyadaas huwanta kusugan tahay taas oo keenaysa in ciidamada qaranku ay saldhigyadaas isaga baxaan oo ay qabsadaan saldhigyo horle o aana ahayn kuwii hore ee saldhiga beeska ah hadda marka la eego waxaa bees u ahayd oog waxay hadda usoo tallaabeen gumeys <muchos> waxay fududeyn kartaa in tuula samakaab ay degaan beyskana la keeno gumeys taasoo marba marka ka dambeysa keenaysa in ciidanku si yar oo dhibla-aana ay kusii saqaan bartamaha dhanka gooja cadda marka la eego ciidamadu waxay gebi ahaanba jareen in sahaye ka timaado dhanka garoowe oo laamiga dheeree garowe laascanood waa uu xiran yahay huwantii gooja cadda kusugneydna waxay bilaabeen inay saanadooda ciidan rartaan gudaha laascanoodna ay ku laabtaan maraagga waa halka ugu dhibka badan oo ah goobta huwanta ay ku sugan tahay madaafiicdan aanan lala haleelsiin karin taas ayaa huwanta caawinaysa oo keliya marka la eego dagaalkii howlgalka culus nabadgelyo daawade